madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Abdiwali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland kadib markii socdaal uu ku tagay wadamada Ethiopia iyo dalka soo taga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka hadlay safarkiisa iyo waxyaabihii uu qabsoomay sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Garoowe Jaamac Dabarani. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku maqnaa dalka dabadiisa muddo 10 maalmood booqashooyin uu ku tagay Ethiopia iyo Imaaraadka ayaa maanta ku soo laabtay Garoowe garoonka diyaaradaha ee Garoowe. waxa loo sameeyay soo dhoweyn aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo xubno ka tirsan labada gole ee Puntland. madaxweyne Gaas markii uu soo gaaray halkan oo ah xarunta madaxtooyada waxa uu wariyaasha u sheegay oo u sharaxay mashaariic uu sheegay inuu ka soo fuliyay oo la xiriiray socdaalkiisa, kuwaasi oo ku saabsan arrimaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso dekedda Boosaaso oo uu arrimo la xiriira u joogay dalka Imaaraadka. madaxweyne kuxigeen iyo madaxda kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee dadka reer Garoowe iyo idinkuba aadna soo dhoweyseen runtii. marxabayn wanaagsan iyo soo dhoweyn ehelnimo wanaagsan ayaad nagu soo dhoweyseen. aad iyo aad baan dadka raba inaan ugu mahadnaqo marka hore. marka labaad, socdaal qaatay 10 beri ayaan waxaan ku tagay dalka isu taga Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia. waxaan rabaa marka dadka reer Puntland inaan runtii ugu bishaareeyo in uu socdaalkaas ahaa socdaal miro dhal ah oo wanaagsan. wadahadalkayagii aan ku galnay Ethiopia, waxaan nooga soo baxay waxa weeye in dhowaan insha allahu bisha soo socota ama ugu dambe bisha May la bilaabi doono dhismihii airportka magaalada Gaalkacyo iyo wadada laami ah ee u dhaxaysa Garoowe iyo Eyl. in mashruucaasi labada mashruuc ay degdeg u bilaaban doonaan, surveyoriskii wadadu ay iman doonaan, qalabkii airportkuna uu iman doono bisha soo socota hadii la yiraahdo. waxaan kale oo tagnay dalka isu taga Imaaraadka Carabta oon u tagnay ballaarintii dekedda Boosaaso oo la socota kolay dad warka iskuma keenseegana. hawshaasina meel fiican ayay maraysay. aniguna waa aan ka soo tagay, waxaan uga soo tagay guddoomiyihii baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, wasiirka dekedaha iyo saraakiil kale ee meesha joogtay. ilaahay waxa ka rajeynaya isaguna inuu guul ku soo dhammaado hawshan kale oo hadda sababa ayaan usoo laabtay oo mashaariicdan ayaan ballan ku lahaa. marka waxaan rajeynayaa iyaduna inay insha allahu ay guul ku soo dhammaato waqti aan dheerayna dekeddu ay bilaabato haddii ilaahay yiraahdo. waxaan rabnaa intaasi inay ay imaaragtay jawaab noqonaysa dadka ilaahay madaxweyne muxuu u safrayaad sadex tiradaan iyo xaqla laaban waxa kuma yimaadaan waxa weeye in la socdo dalka loo baahan yahay wax loo raadiyo. marka mashaariicdaasi waxaan rajeynaynaa labadan bilood soo socota isbeddel dhab ah inaan arki doontaan, indhihiina ku arki doontaan inay bilaaban doonaan haddii la yiraahdo. waxaan rabaa inaan marka ku hadlayo magaca dowladda Puntland iyo magacaygaba inaan aad uga mahadnaqo meel walba ay joogaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, nooc kastoo yihiinba, difaaca adag ee dalka ay uga jiraan waan u hambalyeynayaa. gaarana waxaan ka hambalyeynayaa shaqadii fiican ay qabteen ee ahayd markabkii laaf duubtay soo deyntiisii qaybta ay ka qaateen noocyada kala duwan ee ciidanku. waxaan rabaa si gaar ah inaan xuso halkan runtii oo marar badan aanu ilownaa inaan u mahadnaqo dowladda isu taga Imaaraadka Carabta, sababtoo ah waxa weeye ciidanka BNBF la yiraahdo badda oo Puntland oo ciidan wanaagsan u dhisana cidda de naga caawinto naga taageertahay iyaga weeye. dabcan dowr weyn bayna ku lahaayeen soo dhicintii markabka, inkastoo ciidamada meel walba joogama police iyo military kul laga wada qayb qaatay. iyana waxaan rabaa inaan runtii si gaar ugu mahadnaqo sababtoo ah way mudan yihiin in loo mahadnaqo. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. waan ku faraxsanaa madaxweynaha dalka oo nabada u shiday shaqada midaasi ka jira aan ku soo laabano. waana ku adkaynaya dadka reer Puntland meel walba joogaanba inay nabadgelyadooda adkaystaan. nabadgelyada la'aanteed horumar ma imaanayo lamana gaarayo. marka meel walba aan joogno inaanu fartinteedu ay tahay nabadgelyo iyo horumar inaanu runtii aan ku dadaalno ayaan rajeynayaa. hadalkiisa markuu dhammaystay, madaxweyne Gaas waxaan weydiiyey sida uu u arko xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee shalayta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Khayre. walaa xukuumadda aad baan usoo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa. wixii taageeraha inooga baantay dowladda horaan u sheegayda waa taageeraynaa. waa Jaamac Dabarani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garoowe.